kulankan oo looga hadlayay hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ayaa loo qabtay ardada jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe, kaasoo loo ogol lahaa sidii ay ardada u fahmi lahaayeen nidaamka dimuqraadiyadda Puntland iyo doorka ay kaga qayb qaadan lahaayeen hanaanka geeddi-socodka dimuqraadiyadda oo Puntland u guuri doonto. Waxaana kulanka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Agaasimo Waaxid, iyo ka tirsan wasaaradda siyaasiyiin hore xilal ugu soo qabtay Puntland maamulka yardada jaamacadda Boosaaso faraceeda Garoowe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancaad, ayaa jeediyay khudbad uu ugu hadlayo waxqabadkii u qabsoomay wasaaradda arrimaha hanaanka geeddi-socodka dimuqraadiyadda Puntland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan caawa idin kala soo qayb galo munaasabadda quruxda badan ee loogu talagalay caawa inaynu wax isaga waraysano barnaamijka dimuqraadiyeynta iyo dowladnimo wanaagga ee Puntland. Xukuumadda Puntland sidaad la socotaanba waxaan aad iyo aad u dhiirigelinay oo horey ugu dhaqaajinay barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland iyo dowladnimo wanaagga. Waxaad la socotaan wasaaradda arrimaha gudaha oo xiriir la leh barnaamijka dimuqraadiyeynta ayaa la isku daray iyo wasaarad ahaan loogu daray barnaamijkaas. Waxaad la socotaan guddigii doorashooyinka kumeelgaarka ayaa la qabtay oo hadda sameynaya wacyigelintii degmooyinka. Wasaaraddu meelo badan ayay wax ka soo qabatay shirar ay arrimahaas dimuqraadiyeynta uga hadlayso. Madaxweynaha laftigiisu meelo badan ayuu uga hadlay arrintaas. Beesha caalamka ayaanu kala hadalay. Waxa aanu muujinaynaana waxa weeye ma ahan oo keliya inaan ballan qaadayno barnaamijka dimuqraadiyeyntu inuu ka hirgalo Puntland, laakiin waxa weeye inayna ka go'an tahay. Intaas kadib ardayda ayaa si furan su'aalo u weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha Puntland, kuwaas oo uga jawaabay ardayda una iftiimiyey doorka ay ku yeelan doonaan dhalinyarada nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland. Ma jiraan dowlad ahaan wax idinka qorshaysan ama ajendayaal idinka dejisan inaad bulshada ku wacyigelisaan amba aa ka dhaadhicisaan nidaamkaad u hirgelin lahaydeen hanaanka dimuqraadiyadeynta Puntland? Hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay wacyigelino, waxyaalaha la mida wax idinka qorshaysan oo nidaamka dawliga dejisan ku jira ma idinku jiraan? Arrinta wacyigelinta la xiriidha oo maxaa la yidhaahdaa barnaamijkan dimuqraadiyeynta, aad iyo aad baan barnaamijkaas waaniga hadda ayta ka hadlayay. Waa annaga hadda halkan u fadhina waxa weeye dadkii inaan gaarsiino fariinta. War barnaamijkaas baynu qaadanay, qof kastana xil baa ka saaran inuu qaado oo isagu uu noqdo kan sii gudbinaya oo qof kasta intuu gaari karo u gaarsiiyo Puntland inay maanta ku tilaabsatay hanaankaas dimuqraadiga iyo geeddi socodkaas inuu hirgalo qof walbana codkiisa. Waxaan rabaa inaan hal arrin ashuro. Waxa dad badan baa markii la yiraahdo dimuqraadiyad laga hadlo laga yaaba inay wax badan kusoo dhacdo maskaxdooda, is yiraahdaan ma fikir reer galbeed iyo wax kalaa laga hadlaya. Waa maya, waxaynu ka hadlayna waxa weeye in la helo dowladnimo, hanaan dawliya iyo dowladnimo wanaag iyo isla xisaabtan, isla mar ahaantaasna qofku codkiisa uu ku doorto qofka uu rabo inuu madax u noqdo. Wasiir, waxaa jiray in shirar badan la isugu laabtay sharcigii batroolka oo baydhabo 1 iyo baydhabo 2ba uu ku jiray oo waxyaabo badan lagu soo heshiiyey. Sharcigaas batroolka haddeertaan xukuumadda ay joogto oo federaalka ay ansixisay Puntlandna ay diiday, maxaa ka khaldan? Ma wixii lagu heshiiyey ayaa laga weecday? Ma wax gaar ah ayaa Puntland ay lahayd oo lagu soo heshiiyey ayaa xagga kale looga dhigay? Mise khayraadkii lagu soo heshiiyey ayuunbaa dowladdii dhexe boobtay? Arrinta la xiriirta sharciga batroolka maxaa ka khaldan? Ma aha sharciga batroolka keliya, laakiin shuruucdii dalka loo horumarinayo dhan ayaa waxaa lagu sameeyey gacan bidixayn. Waxaad la socotaan sharciga doorashooyinka ay Puntland horey u diiday. Waxaa rabaa arrintaa inaa dhagaha u fudhaan. Puntland horey u diiday markii waagii hore laga wada hadlayay Puntland, xataa madaxdii markaa joogta qayb bay ka ahayd. Laakiin maxaa dhacay markii dadkii shirka lagu kala tegey joogay? Ayaa madaxda dowladda dhexe dad inta u dhiibatay waxay yidhaahdeen sida annagu aan u rabno noogu soo sameeyay. Tusaale waxaa ku jiray xataa lifaaq sheegaya haddii dalka amnigiis wax iska bedeli waayo in mudokrors la samaysto. Waxaa ku jiray madaxweynaha inay soo dooranayaan, tii hore waxa weeye dowladdu samaysay inay madaxweynaha soo dooranayaan dadweyne, halka dastuurka dalkuna u dhigayo labada golo inay soo doortaan. Dastuurkiiba xataa dhinac la iska dhigay. Taasaa keenaysa marka wixii la isku ogaa in laga guuro. Hadda kan batroolka kale wixii hore looga wada hadlay waa laga guuray, dana gaara laga dhexarkay, shirkado iyo maxaa la yahay heshiisyo gaaro la galay baa laga dhexarkay, sidii la rabaa loo farsamaystay.
كاس أيه وي واحد بنتلان ديدا يسو شو ما كاد وغاد الجامعة وربعين دولة بنتلان جروي.